waxaan idin soo dhaweynayaa Camud University oo aad ka wada dharagsantihiin oo ta ilaa yaraantii markaad yaraydeen baad imanayseen laydiga sheekayn maayo, laakiin haddana maanta ujeedadu dee waxa weeye maanta idinkiibaaba halka soo taagan. Camud University, home of education, home of tourism. Waad ogtihiin oo Camud waa jaamacaddii ugu horeysay ee laga aasaasay Somaliland intii dalka oo burburay kadib, waa jaamacaddii ugu horeysay. Waad ogtihiinoo waxa la yidhaahdaa waa hoygii tacliinta, taa waa la isla qiray. Waxa kale Camud dheer tahay waa hoygii dalxiiska. Somaliland markaad eegto meesha loo yimaadee loo dalxiis taga, innaga markay dhaafto waad ogtihiinoo ilaa yaraantiidii kuwa dalxiis baad u imanaysay halka. Waad aragteen ciidaha, waad aragteen maalin walba maarta haddaad kanbas kaa timaado xaggaynu u dalxiis tagna, haddii la yidhaaha Boorama waxa la yidhaha Camud Nageeya, taama mara baa ka taagan. Ujeedada haddaba laysku keen yaadhay baan i yar ka taabanaya, anu i yar baan odhanayaa maarta waa layga dambeeyaa. Ujeedada maanta laydinku keenay waxa weeye, maadaama aad marxalad ka gudbaysaan, noloshu waa maraaxil, kolba marxalad baad ka gudbaysaa. Hadda idigu marxalad baad ka soo gudbaysaan, marxaladii secondary-ga iyo jaamacadaha iyo meelo kaleba dee maarta. Jaamacaduna waxa laga yaabaa meelo kalena waa waqti aad tashanaysaan, ood 12 sannadood waxaad soo barateen, haddana mustaqbalkii aad ka 12 sannadood waad mahadsan tahay aad ka fikiraysaan. Marka ilaa idinla taliyo ujeedadan oo kale aanba maarta maqaamkan oo kale, goor maanu bilownay tolama ayaamahan aanu bilaynana ardayda iskugu yeedhno, ilaa intii jaamacadda Camud ay dhisnayd, iyadana ay jirinba jaamacado kaleba aanay jirin, ayaa waxa noo taariikh ahaa ardaydu marka imtixaanka ama soo dhooya amba marka loo sheegay inaanu isugu yeedhno, inaanu la talino, inaanu uga bayaamino maarta bal mustaqbal iyo choice-ka ay samaynayaan, inaanu wax uga tiltilmaano. Waa taariikh aanu waxay imika la bilaabay maaha, waxaadda la bilaabay maaha. Ilaa inta waa 20 sannadood bay dhisantahay jaamacaddu, 20 sannadood ba ardaydu markay secondary ka baxaan waa la isugu yeedhi jiray, wax cusub maaha. Okay, hadda waxaad ka fikiraysaan waar secondary-gii waad dhammayseen, tolma jaamacad baad gashaa, waxa laga yaabaa waxyaalo badan inay maskaxdiina ku wareegayaan. Choices-ka aad ka fikiri kartaan ama inaad jaamacad gashaan, kow maxaa kale jira? Qaarkii waxa laga yaabaa wallaahi intii horeabaad ku soo daashay 12 sannadood ma iska shaqaysataba, qaarna ku yari jira maata. Qaarkii waxa ku jira yaa possible ah warni oo mabalaba maskaba tahriibtaaba, waa waxyaalaha possible qaarkii ku wareegaya. Waxa weeye waa marxalad adag. Marka aad decision samaynaysana waxa loo baahan yahay inaad talada badsataa loo baahan yahay. Waxaan u dhimanay sida la sheegay in laydinku hambalyeeyo muddadii dheereed ee soo wadeen waxbarashada hoose sare dhexe, waayo waxa soo dhameyseen waxbarasho aad u muhiima, iminkana waxaad u diyaar garoobaysaan waxbarashadii wixii nolosha wax lagaga qabsanayay ama nolosha wax laga cunayay. Waa sababta Camud idinku yeedhay. Waxa weeyaan waxaad soo gaadheen waqtigii laydinku soo dhaweyn lahaayeen qoyskaa weyn ee la sheegay Camud family ee soo taxnaa ilaa qarnigii hore bartankiisii, waayo halkan waxa la sahamiyey 1920-kii ayaa la isla gartay inay noqoto goob ku habboon waxbarashada. Markaasoo waxbarashada ugu sareysay ahayd secondary, laakiin way kortay sida jaamacadaha kale adduunyaduba u koraan kolba wax ugu biiraan, ilaa waqtiga dadkii ka baxayay meel kastay joogaan sida anugu nahay. Marka maanta sababaha laydinku yeedha waxaa ka mid ah in laydinku yidhaahda soo dhawaada oo ku soo biira
qoyska weyn ee adduunka oo dhan ku fiday. Waxa weeye sida uu sheegay professorku, marka jaamacad la dooranayo waxa la eegaa inta ay jirtay saameynta ay adduunyada ku yeelatay iyo waxay soo saartay iyo intay magac leedahay. Sida caadiga amudi waxa la yidhaahdaa waa hooyadii jaamacadaha, waana mar labaad sababta la idin soo dhaweeyay. Waa qof markuu secondary ka soo baxo wuxuu imanayaa uun intan Soomaalidu dugta badankeeda haddii uu jaanisku siiyo jaamacadda ugu weyn jaamacadaha. Waxna weeyaan choiceska la sheegay ama waxaa la kala dooranayaa markaad sidaa u bilowdo waxay camuudi maraysaad kala dooran doontaa 8-30 takhasus oo qaybta hoose undergraduate 4 sano ugu dheertahay. Marka waxa idin faahfaahin doona kulleyn academy-gii baa halkan fadhiya, laakiin inta arday ahaan arrimaha ardayda aanu aad ugu dheeran doona hadii la ilaah. Laakiin 8-30 takhasus sanadka ugu horeeya sida jaamacadaha waaweyn waxa lagu dhigtaa general university courses waa takhasusaadka jaamacadda ee nooc kasta hadhowaad ka qaadan doonto. Marka 8-30 haddii imka xataa jaawareysan tahay markaad farashka soo gasho, 8-30 waa wax kasta oo cilmi maskaxaada ku soo dhaca oo baran lahayd. Halkaad guri yar oo nin anoo kale kiraystay oo 2 takhasus lagu dhigo, markaas sanad ku jirta waxaad doorato aad waayi lahayd. Waxa 8-30 kaas ma la fiican, imikana waxa lagu daray takhasusaadkii kale master iyo xasana keeno oo kulli qoliyaha noo faahfaahin doonaan. Laakiin saameynta ay leedahay waxa weeye, waxaan idin sheegay inaad ka mid noqon doontaan meel aan galaaskii qoreed ku jirta aan ahayn, waayo arrimaha ardayda markaan joogna anaga waxaan isku xidhnaa kuwii ka baxay markay secondary ahaayeen oo idinkii halkaa ka daawanayay, iyo kuwa ka baxay markay jaamacad yihiin, iyo kuwa dhowaan ka baxay waxbarashada sare masterta ama PhD ka bixi doona. Waxaas oo dhan waxaa la yidhaahdaa alumni. Markaad baxdaan qoys kaloo alumni la yidhaa oo qalinjabiyaashii la yidhaa ma ku beeri doontaan. Kolley waxaan leedahay soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada jaamacadda Camuud, ku soo dhawaada hoygii aqoonta iyo waxbarashada. Kolley waxaan idinka siin doonaa macluumaad xafiiska diiwaanhayaha ee jaamacadda Camuud iyo dhammaan guud ahaanba qaabka jaamacadda Camuud isku diiwaangelinaysaan. Kolley 4 su'aalood, meshan su'aalada maskaxdaada ku wareegaya ayaan kaaga jawaabi doonaa hadda. Hadaan ku horeeyo, yaa xaq u leh inuu bax iyo inuu ka mid noqdo baxda jaamacadda Camuud laga soo sheekeynayay ee dhammaan taafaha adduunka ku balan ku baahsan, dhammaan madaxweynayaasha geeska African Oranic Cry ka soo baxeen badankoo gaar ahaan Soomaaliland jaamacadda Camuud? Waxa xaq u leh qof kasta oo buuxiya shuruudda jaamacadda Camuud iyada oona loo eegayn diintiisa, gobolku ka soo jeedo, jinsigiisa ama ethnic group-kiisa, kalarkiisa, waxaa midna looma eegayo. Kaliya shuruud unbaa loo eegaa, shuruudta ma fuliyay mise ma fulin. Haddii aad shuruudda fuliso, welcome baad ku leedahay, waxaad ka mid noqon kartaa si fudud jaamacadda Camuud. Diiwaangelintu waxa ay furan tahay oo ay bilaabmaysaa si toos ah maalinta imtixaanka GCSE-ga lagu dhawaaqo. Maalinta ku xigta way furan tahay, waayo natiijadiinii baan sugeynaa inaad pass markskii aad gaadheen oo si fiican soo baasteen iyo in kale. Marka waxay bilaabmi doontaa maalinta lagu dhawaaqo. Kulli waxaan filaynaa 15-ka bisha inay noqoto maalintaasi si toos ah u bilaabmaysa. Qaabkeed isku diiwaangelinaysa, halkeed iska diiwaangelinaysa. Jaamacadda Camuud waxay ku leedahay xafiis weyn oo admin and finance lagu yiraahdo centerka magaalada, gaar ahaan masjidka weyn ee dabaqeynka ee Abu Hurayra ama Haldoor xaggiisa bari, halkaasay xafiis ku leedahay. Xafiis kale isaguna waxaa jira halkan oo inta ku yaala oo center ah oo isaguna freshman department officer oo kulli dhinkiisiina la fadhiyo. Marka marka koobaad qofku waxa uu sameynayaa markuu natiijadiisi soo ogaado, $10 oo diiwaangelin ayaa looga baahan yahay kaliya. $10 wuxuu ku soo bixin doonaa Dar es Salaam Bank ama Dahabshiil Bank kii u fudud. Wax iska bedelay ma jiro. Kulliyaddii ahayd ama programkii ahaa 4 sano waa 4-tiisii sano. Department-kii freshman-ku isaguna sanad buu ahaa, waa CDC. Sanadkaasina wuxuu ka tirsan yahay waxbarashadaada. Haddaad caafimaad gasho, haddaad engineering gasho, haddaad agriculture gasho, haddaad IT gasho, waa ka tirsan yahay waxbarashada. Marka wax iska bedelay xagga sanaduhu haba yaraatay ma jiro. Xagga lacagtana wax iska bedelay oo ku kordhay iyaduna ma jirto. Waa sideedii. Taa intaa haddaan kaga gudbo,
jaamacadda waad ka waraysaan marka horeba waxay ahayd haddaanay ahayn ta ugu horeysaba jaamacadaha ugu horeeya xagga tayada wixii la isku odhan jiray soomaaliya ayay ka tirsan tahay jaamacaddu waxyaabo badan oo hadda aan wax ka bedelay baa jira ama aan ku soo kordhinay waxaa jiri jiray in macalinka loo ogolaa markii hore inuu af ingiriisi iyo af soomaali labadaba isugu daro inuu ku sharaxo maadadiisa absolutely waa la xidhay albaabka semesterkii hadda aan ka soo gudubnay ayuu hirgalay macalinka waxaa amar lagu siiyey lagu daba joogaa lagu qiimeeyaa in maadada af ingiriisi ku baxaysa waa af ingiriisi ku sharaxo maadada af carabi ku baxaysa ama islaamic study ahna inuu af carabi ku sharaxo wax af soomaali ah oo aad ugu tegaysaa kalaaska haba yaraatee ma jiro chemistry biology labada takhasusba wuu dhigi jiray accounting and management labadaba wuu dhigi jiray waxa la soo rogay iyadana macalinku inuu takhasuskiisa dhigo oo aanu dhigi karin wixii minor u ah inaanu dhigi karin taana meesha waan ka saaray iyadana waxa jira waad ka warhaysaan 13 kulliyadood 6 kulliyadood oo caafimaadka ah iyo 7 kulliyadood 6da kulliyadood ee caafimaadka ah practicalka waxay ku qaataan xarumaha caafimaadka waxa gii practicality-ga kulliyadda engineering-ka waxa hadda aan u wadnaa iyadana workshop ah inay practice ku samayso qaybaha takhasusaadkeeda kulliyadda beeraha waxa lagu soo rogay iyagana xagga practicality-ga in ardayda loo qaybiyo dhulka ay haysato aad u ballaaran oo markaa acres ama hectares inta loogu qaybiyo ardayga lagu daba joogo inuu waxa weeyaan dalag gedis iyo carrada xanuunada ku dhaca dhirta sida loo kala bedelo waxyaabaha inuu ku barto ayaa iyadana loo diyaariyey kulliyada IT-da marka hore IT general baa loo qaadan jiray laakiin iminka waxaan u kala saaray 3 takhasus oo parallel ah oo mid kas 4 takhasus database and programming sidiisa loo qaadanaya software engineering isna gaar baa loo qaadanaya loogu takhasusaya telecommunication engineering isna sidiisa loogu takhasusaya business IT oo isaguna horo jirayay 4 takhasus ayaa lagu takhasusaya oo mid walba ka kala duwan yahay oo iyadana waa ka saaray halka generalka kulliyadda waxbarashada marka hore macallimiintu iyagu internship ay u bixi jireen laba bilood ilaa 3 bilood ayay soo practice gareen jireen wixii ay barteen oo iskuulada ka soo dhigi jireen isagu waa sidiisii labada kulliyadood kulliyadda shariicada waxaan u diyaarinay qaybta looga inay tagaan iyaguna maxkamadaha inay tagaan oo ay ku practice gareeyaan cashirkii klaaska ay ku qaateen halka maxkamadda inay ku practice gareeyaan iyadana waa loo diyaariyey kulliyadaha economy-ga iyo business-ka waxa jira iyagana waxa loo qaybiyaa dalka ilaa burco haddii aad cilmi doonin ama aad cishi doonin iyadan asilmayna cumuud laabta ku qaado sidaas uu leeyahay horta nin walba wuxuu ku odhanayaa annagu libaaxsan ka taabtaanu nahay jaamacadda iyada maad aragtay taayada kale maad aragtay taayada kale maad aragtay sidaasay ku odhan doonaan laakiin annagu haddaan reer cumuudweyn ahay waxaanu inihaynaa jaamacadda ugu horreysay geyiga soomaaliyeed oo dhan afka soomaaliga meesha laga hadlo oo dhan ti ugu horreysay muqdisho ka dheg NFD ka dheg jigjiga ka dheg jabuuti ka dheg tii kiiniya ka dheg qaybtaas oo dhan ee afka soomaaliga ku hadlaa kolkii dowladdii soomaaliya baabaaday kabacdi jaamacaddu horreysay weyey asatiskaan haysano waad aragteen waxaan meesha haysano wax baabuuri halka isdaba yaacaya
وكانت هناك مجالات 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 هناك مجالات